kulan wanaagsan daawadayaal halkani waa channelka xulashada wararka oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. waa Khamiis taariikhdu waxay ku beegan tahay 19 bisha 11 November sanadka 2020. qodobada wararka maanta idiin hayna kuwooda ugu waaweyn waxaa kamid ah wararkii ugu dambeeyay dagaalka ka socda Ethiopia iyo dadka ku dhimanaya dagaalkaas oo sii kordhay. dawladda federaalka Soomaaliya oo cadeysay mowqifkeeda rasmiga ah ee dagaalka ra'iisul wasaare Abiy iyo kuwa Tigreega. dawladda Soomaaliya oo qorsheynaysa inay maanta garoonka diyaaradaha Muqdisho ka celiso siyaasiyiin mucaarad ah oo ka imaanaya dalka Kenya. siyaasiyiinta mucaaradka ah ee musharaxiinta ah oo afhayeen u doortay ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre. ra'iisul wasaare Roble oo magacaabay xubno guddiyo doorasho oo hor leh xilli ay xiisadi ka taagan tahay guddiyadii hore loo magacaabay. xukuumadda Soomaaliya oo la wareegtay doorashada xildhibaanada maamulka Banaadiriga iyo safaaradda Mareykanka oo war ka soo saartay doorashadii Cali Guudlaawe. waa hagaag daawadayaal intaas daawateen waxay hayeen qodobadeena wararka maanta kuwooda ugu waaweyn. iminkana waxaad ku soo dhawaataan iyagii oo intaas ka faahfaahsan. haddii ay tahay booqashadaadii ugu horeysay ee channelkeena YouTube-ka xulashada wararka, waxaan kaa dalbanaynaa inaad subscribe noo saarto aad gambaleelka furato si aad u hesho xogaha iyo wararka aan halkan aalaaba soo gelino. idinkuna aad ku mahadsantihiin daawadayaal ee daawashada wararkeena. muuqaalkan like noo saara si dad badan oo saaxiibadeena iyo kuwa kale u daawadaan. markale soo dhawaad waxaan ku bilaabayaa wararkeena maanta wararkii ugu dambeeyay dagaalka ka soconaya dalka Ethiopia oo la soo sheegayo in dadka ku dhimanaya dagaalkaasi ay marba mar ka dambaysa sii kordhayaan. dagaalka u dhaxeeya ciidamada dawladda federaalka Ethiopia iyo maamulka gobolka Tigreega ayaa ahaa saacadii la soo dhaafay mid aad u xoogan isla marhaantana ka duwanaa kuwii maalmihii hore, waxaana jira khasaaro xoog leh oo ka dhashay dagaalkaasi. ciidamada dawladda federaalka Ethiopia ayaa waxay ku dhawaadeen caasimadda gobolka Tigreega, waxaana dagaalkan ka soo gaaray ciidamada Ethiopia ee federaalka khasaaro xoogan sida ay sheegeen mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Tigreega. ciidanka Tigreega ayaa aag dagaal uga baxay ciidamada ay dagaalka kula jiraan, waxaana ay ku aaseen miino iyadoo markii ay aaggaasi soo galeen ciidanka dawladda federaalka ay halkaasi kala kulmeen qaraxyo dhowr ah oo isxigxigay. ciidanka Tigreega ayaa dib weerar ku soo qaaday halkaasi oo khasaaro badan uu ku gaaray ciidamada dawladda federaalka Ethiopia. dawladda federaalka ayaa sheegaysa in dagaalkan ay ka soo markaasi gaareen khasaaro kala duwan, waxayna sheegtay inay soo gabagabeyn doonto dagaalka, halka hogaamiyaasha Tigreega ay sheegayaan in ay isdifaaci doonaan inta midkood uu nool yahay. dhinaca kale waxaa sii kordhaya dadka ka barakacaya dagaalka gobolka kuwaasi oo gaaraya dalka Suudaan. dawladda Suudaan waxay sheegtay in ay wado qorshe ay ku daadgureynayso muwaadiniinteeda ee ku sugan gobolka dagaalku uu ka socdo ee Tigreega ee dalka Ethiopia. wasaaradda arrimaha dibadda Suudaan waxay sheegtay inay si dhow ula socon doonto isbedelada joogtada ah ee ka dhacaya gobolka, sidoo kale ay ka warqabto xaaladda muwaadiniinteeda. bilowgii bishan ayay ahayd markii ra'iisul wasaare Abiy Ahmed uu ciidamada dawladda amar ku siiyay inay weeraraan gobolka Tigreega oo uu ku tilmaamay inay markaasi ka soo horjeedaan sharciga dalkaas. Abiy waxa uu iska diiday baaqiyo nabadeed oo ay u soo jeediyeen Midowga Afrika iyo qaramada midoobay. isla wararkaasna dawladda Soomaaliya waxay cadeysay mowqifkeeda rasmiga ah ee dagaalka ee ra'iisul wasaare Abiy iyo Tigreega u dhaxeeya. dawladda federaalka Soomaaliya waxay shaacisay inay xukuumadda uu hogaaminayo Abiy kula safan tahay dagaalka ay kula jirto gobolka Tigreega iyo xisbiga hogaamiye ee TPLF. qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo ku aadan dagaalkaas ayaa ugu horeyn lagu sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay ka walaacsan tahay xaaladda ka soo cusboonaatay dalka Ethiopia. dawladda federaalka Soomaaliya waxay ku celinaysaa taageerada ay u hayso midnimada Ethiopia, waxayna markaasi ku baaqaysaa wada hadal si saaxiibtinimo leh loogu soo gabagabeeyo dagaalka gudaha dalka Ethiopia ayaa lagu yiri qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegtay in daris ahaan ay diyaar u tahay inay taageerada ku biiriso soo gabagabeynta xaaladda iminka ee Ethiopia, isla markaana ay ku celinayso baaqyada gobolka ee ku aadan in si degdeg ah ee habnabadeed loogu xalliyo dagaalka ka soconaya dalka Ethiopia. dawladda Soomaaliya ayaa waxay qorsheynaysaa in ay maanta garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ka celiso siyaasiyiin mucaarad ah oo ka imaanaya gudaha dalkaasi Kenya. dawladda uu hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa maanta oo Khamiis ah waxay qorsheynaysaa inay hakiso diyaaradaha ka imaanaya dalka Kenya kadib markii ay dawladdu ka warheshay in maanta ay Muqdisho ku soo wajahan yihiin qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka oo maalmahan ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya.
dowladda federaalka ayaa la sheegay inay cadaadis xoogan ku saarayso saraakiisha garoonka Muqdisho inay joojiyaan duulimaadyada maanta ka imaanaya dalka Kenya iyaga oo marmarsiyo ka dhiganaya inaysan hawada ahayn mid munaasab ah si loo hakiyo imaatinka siyaasiyiinta mucaaradka ah sida ay markaasi xaqiijiyeen ila wareedyo ka tirsan garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. muddooyinkii ugu dambeeyay waxa markaasi magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ku sugnaa xubno ee markaas u badan mucaaradka dowladda Farmaajo kuwaasi oo iyagu u hanqaltaagaya xilka madaxweynaha Soomaaliya waxaana kamid ah hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikareen Xuseen Guuleed iyo Xasan Cali Kheyre ra'iisul wasaarihii hore ee dalka oo dhammaantood iyagu markaasi u taagan qabashada xilka ugu sarreeya Soomaaliya. dhinaca kalena siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa waxa ay markaasi afahayeen u doorteen ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre maadaama ay musharaxiin isla yihiin waxaana Xasan Cali Kheyre uu markaasi afahayeen u noqon doona siyaasiyiinta mucaaradka ee musharaxiinta ah. warar lagu kalsoonaan karo aan helnay ayaa waxay sheegayaan in xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah oo iyagu maanta la filayo inay Muqdisho soo gaaraan qaarkood isla marhaantaana shir maalmihii ugu dambeeyay uu magaalada Nairobi uga soconayay inay si hordhaca afahayeen ugu doorteen ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre kaasi oo la filayo in markaasi uu hogaamiyo ololaha markaasi looga soo horjeedo madaxweynaha dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. madaxweyne Farmaajo ayaa isaguna waxa uu qorsheenayaa inuu mar kale kursiga dib ugu soo laabto waxaana xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ay ku kalsoon yihiin Xasan Cali Kheyre ra'iisul wasaarihii hore ee dalka inuu markaasi afi adinba uga celin karo madaxweyne Farmaajo oo isagu markaasi saaxiib ay ahaayeen Xasan Kheyre ayaa isagu waxa uu kamid yahay musharaxiinta sanadkan u tartamaya qabashada xilka ugu sarreeya Soomaaliya waxa uuna Muqdisho markaasi ka hirgeliyay xarun weyn oo markaasi ka shaqeynaysa ololihiisa doorasho. madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu aad uga walaacsan yahay siyaasiyiinta mucaaradka ah ee iyagu isbahaysiga samaysanaya inta badan sidaan oo kale way sameeyaan xubnaha markaasi mucaaradka ku ah dowladda markaasi jirta iyadoo markaasi u kaashanaya in aysan mar kale xukunka ku soo laaban dadkii talada hayay markii hore. lama oga halka ay ku biir shuban doonto doorashada adag ee sanadkan 2020-2021 la filayo dalka inay ka dhacdo taas oo dhex mari doonta xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo iyagu isbahaysi ah iyo madaxweyne Farmaajo. dhinaca kalena ra'iisul wasaare Rooble ayaa magacaabay xubno gudiyo oo doorasho hor leh xilli ay xiisad ka taagan tahay gudiyadii hore markaasi loo magacaabay. ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa magacaabay xubnaha lagu darayo gudiyada maamulaya doorashada maamul goboleedyada dalka. wareegto ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaare Rooble ayaa lagu magacaabay 15 xubnood oo maamul goboleed kasta 3 xubnood loogu darayo gudiyadiisii doorashada waxaana ay kamid ahayd heshiiskii doorashada ee madaxweyne Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada dalka ay gaareen. Puntland iyo Jubbaland ayaan weli soo magacaabin gudiyada doorashada ee heer dowlad goboleed iyadoo gudiyadii ay hore u magacawday dowladda federaalka ka hor yimaadeen musharaxiinta mucaaradka ah. gudiyadan uu magacaabay mar kale ra'iisul wasaare Rooble ayaa waxay ka sii daraysaa xiisada ka dhalatay gudiyada doorashooyinka dalka iyo xalinta khilaafaadka uu magacaabay ra'iisul wasaare Rooble taasi oo xasaasiyad badan ay ka muujiyeen xubnaha mucaaradka ah iyo waliba sidoo kale guddoonka golaha aqalka sare oo isagu si gaar ah uga cawday gudiga loo magacaabay soo xulista xildhibaanada ka imaanaya gobolada waqooyi ee Somaliland. lama oga sida xukuumadda Soomaaliya ay ugu qancin doonto saamilayda siyaasadda dalka in gudiyadani ay hagaan doorashooyinka dalka haddii aan markaasi wax ka bedel lagu sameeynin tii ay jirto in maamulada Puntland iyo Jubbaland iyagu wali ka gadoodsan yihiin nidaamka ay dowladda Farmaajo wax u wado. xukuumadda Soomaaliyana waxay la wareegtay doorashada xildhibaanada banaadiriga ah. gudiga maamulaya doorashada xildhibaanada banaadiriga ayaa lagu magacaabay wareegto uu soo saaray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. gudigan oo ka kooban 12 xubnood ayay dhammaantood soo magacawday xukuumadda Soomaaliya isagoo aan kamid ahayn gudiyadii heshiiska doorashada ee madaxweynaha dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka ay Muqdisho ku gaareen. xildhibaanada beelaha banaadiriga ayaa lagu doortaa magaalada Muqdisho waxayna u muuqdaan inay arintooda la wareegtay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo madaxweynaha u tartamaya in markaasi dib loo doorto madaxweyne Farmaajo. ugu dambeyntiina safaaradda Mareykanka ayaa waxay war ka soo saartay doorashadii ka dhacday magaalada Jowhar ee lagu doortay Cali Guudlaawe. qoraal kooban oo ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa lagu shaaciyay
xiriir telefoon oo dhex maray madaxweynaha cusub ee maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe iyo safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto. qoraalka ayaa lagu sheegay in labada mas'uul ay ka wada hadleen dhinacyo badan oo ay ugu weyn tahay doorashada soo socotay heer federaal. dhawaan madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa Jawhar ka sheegay in doorashadii ee ka dhacday halkaas ee uu ku soo baxay aysan qayb ka qaadan beesha caalamka, isagoo ku eedeeyay inay lumisay doorka ay ku lahayd beesha caalamka. hase yeeshee madaxweyne Guudlaawe ayaa beesha caalamka ka dalbaday inay la shaqeyso maamulka cusub ee Hirshabelle ee uu hogaamiyaha ka yahay. guud ahaan wararkii kala socoteen maanta channelka xulashada wararka intaas ay ku dhan yihiin wararkan warar la mid ah intaan mar kale ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa dhamaanteen oo isku duuban sidaas iyo nabadgelyo.